كيس كاستا واد قبل قبل لك رتا قرن لكن كيس كاستا معبد عادي كريدت كاج وحودي ما يا كيس كاسيو يا لورن كوا كيس عادك كيس كاسو حنقضاء كيس كان وحياة بها ممنوعة إن لا سمعيو في الشريعة الإسلام كم ممنوعة دل أحان يدولة أحان ممنوعة قاس بعدك وحاء قف كيس سمعيا وحي نقول سائنا دادوكو أتوتو oo dugu doodo hadii shubha kaaga jirto oo shaki kaaga jiro mu gelinta inaad ugu doodo ama waxyaabahan kiisaskan imkay nagu soo batay foosh xun leh imkay nagu soo batay imkay jeelashayna ku jiray aad maqashayn dadka isku jinsiga iyo kufsigi iyo khamrada iyo waxyaabahan noocaas ah een balqasooyinka een sahal ahaan intii garsoorka aad ku jirtay muddo far badan baad ku jirtay aqoon iyo waayo aragnimo dheerna waad ka heshay aqoontana waxaa laga helaa dadkii deegaanka aad ku dhex noosha bal maxaynu la wadaagi karnaa sahalow oo aad soron karto bulshadana waxba u tari kartaayo waa ku cimri qaadan doonaa ahmihima horta deeq qisooyin badan baad ee garsoorka dhaca siyaab kala duwanna way uga dhaca qisada aan ugu muhiimsani waa qisada marxaladan ee ka hadlayay imka qareennimo horta qisooyin badan wada waxba khilaafnama dhexmaraanaya macmiilka cid oo dhexmarana ma aragtay dad cabanaya mooye oo cid cid cabanaya laakiin beri beriya kamida waxaan kamid ahaa gudidii ka garaqa dacwadaha dhulka deetana waxa dhacday inaan laba qof ay hanti isku haysteen dhulka deetana hantida dhulka ah meesha ay isku haysteen markii fadhigii koowaad aanu dacwada galnay ayaanu dadkii in kala dhulkana soo tusay mid walba gaari gaar u kaxaysto dhul gaar u tigi dhul gaar ayu tigi in dadkan dadisa suray xitaa oo aanay iyagu wees haysan ee dadisa surayo oranayo meeshaadi heblaayo hebel baa ku haysta arjibusha iska soo qortay deetana wuxuu dhul kaga soo ugu haysta waa isku cabir ya iyaguna kasoo jawaabeen annaguna dhulkaas kumaaba haysanaa annaga la cid nagu haysto garmaynaa annaga la waka meeshii baanu tagnay soo eegid baa loo baxaa marka doodafeed yar la dhigaysto soo eegid baa dabatana markaan u baxnay ba ayuu midba meel buu maray deetana meeshii baanu tagnay aan waxaan la socday oon daba socday qolada dacweysanayaasha dacwoodihiina de isagaaba ugu sii horreeyay meeshii sii istaag buu isu yiri kala meel bay shuu istaageen kala xaafad laba xaafadood oo kala duwan oo magaalada berbera ku kacabay kala istaageen deetana kaalii baan ku dhi waar xaggaad joogta kaaliyaa kaala socday oo annaga taagan oo maar dabadiisa ka kalena waar annaga xaggaa taagan oo me dhulkiisii waa xaggaas haa waa dhulkiisii oo adigu ma dhulkaagi ma xaggan kala ahaa waa xagga bal halkaa taagno adigu kii baan kii u tagna dhulkan miyaad ku haysataa umaan ku nayn intaan u geynay deeqo dhinacii kale adugu dhulkan miyaad ku haystaa may kuma haysto hataa balaadnayna mari adiguna dhulkan kale miyaad ku haysataa may kuma haysto labadii bartii maalma kasoo noqonayo qaraar deg deg ah ayaanu kala siinay xataa laftida arrintaas waxay ku dhacday arrintaas waxay ku dhacday dadka dad baa jira isku dira oo had iyo jeer yiraa meeshaadi u hebelsaysanay deetana seys aanu ogeyn ama intuu weydiiyey yaa seystay buu yidhaa hebel baa seestay hebelkii buu dacwad iskaga fura hebelkii mayda war halkan kaa seestay bakaalayge ed isna dacwadiin buu ka jawaabaya qaab noocaas bay dacwadaas markaa noo soo gashay waxaan ku kala saarnaynaa inay dacwadaasi ku dhammaato inaan nina cid wax ku haysan naa cidna cid wax ku haysan maan ku kala saar sababtoo ah de ma jirto xaqii lahaanshaha waxa kaloo jirta waa qisooyinka dee sharciga iyo mushkiladkii en qareenku markuu qoraal u qoriyo maxkamadda qaabkeeba iyadaba lagu haboon ee uu qaab qoraalkiisa uu u dhigi karaya en qareenku markuu xabso qoraalka qorayo qoraalkiisu horta waa qoraal maxkamadda ay doonayso oo la doonayo in ay maxkamaddu si fiican ay u fahanto oo doodaadaba qoraalka intaa doodin bayna qoraalkaaga la sii fahmay ayaa muhiim ah saa daraaddeed qoraalkan kow waa inaanu qoraalkanu ahayn qoraal hore
قرال بوريني لكن ويها قرال افتي منا إما كقف كوحو قاطع هذه ترى تاو حنو ليه قف كوحو قاطع أرتشي دعوت فرشدة دتك عفورتا أنت بدن يقون قرين به البيت أرتشي دعوت فرشدة أي جيني المشا أما أرتشي شو عبنت المشا جيني تبى تنا قرين بيسوا دهونا نيا أرتشي جاس عدو قرين هان مك قرين كلو قبسو كورلين بتقوله وينت كورليسو أوضح صحته وحب بالعريس وحب يفتي مساعدنا وحب يفتي سنين أرتشي هذا عمرك كوك كان الكيران كان ويان كان كتشو أبنا أما كم ويان كان دعوت كفرناي وإن أرتشي aanu ahayn kaad qoreysa kaamid burinayaan aanu ahayn koow kan aad adu qoreysa inuu ka burinaayo waa inaanu ahayn waa inuu yahay mid wax u iftiiminaya maxkamada oo u qoran qaab xayraak kala sareyn oo marxaladda maxayga marxaladda dokumentiyada marka saameeraysi marka ya qaab noocaas oo taxan oo garsooru ishal markuu la raaco wax fiican si fiican u fahmo وسا وفهمه صدق وإن وح على كده ده يسوع وحي كوي عدينا هنا أدرت يا كوكرت خاصة ما هلاك وح تتصير بدنو قرنا ده وقرصون أرتشي كم ركع قارو حلو قرا قابي راس كلا الله تو أنا نحر بدن أنا جد بين مركع قارنا وح نقطة أرتشي وح لقاهر كياني وح شيء جيو قف كده دريا إن كده في عدوم كده دوكيومنتي قراءة الحانس كده في عدوم ده دكتور قراءة الكورج كده في عدوم دفاع يو نوع عاس شيء تاريخي سنة دوكيومنتي كست تاريخ سوى مهم لكن مركز قارو حلو قراءة هذه أشاره حنا يبغون تمر كعاد هذا الشيء عدوم قراءة ليسوا عدوم قراءة سا لو كاسان لا يه دوكيومنتي كنوع عاس أنا ونكين تونا مرجعنا ونكين تونا نوع عنا ونكيرن لكن هذا ترى دوكيومنتي كهيب يتحك تاريخ سنة تهتم كيرن مرجعنا ونكيننا وحلاقيه يا بروح كل ديا إن تك تقول صوت ديار صدق marka kow qoraalkaagu inuu taxnaado in aad dokumentiyada wixii aad u baahan tahay xilliga aad soo qadinto xilli waxaan u baahnaayna xilli kale aad ka dhigato ayaa kow oo si taxnaad u qorto waxa saddex waxa ayna qoraalkaaga uu ku xusnaado qodobada sharci oo qodobada sharcadu u qasatay inuu ka maqnaado ma barnaana kosof demela qaar sharci wuxuu gaarsiiyay arjiga aan qodobada noocaas waafaqsanay ama aan qaabkiisii u qornay oo aan qodobadaasna ku xusnay de inuu yahay baaba oo arjii la qaadanayo aanu ahay had iska yahay in hadal caadi hadal caadi oo hadalka ayu noqonay waliba araajida maxkamadda sare la geeynaa in qodobaysnaadaan baa aad muhiim ah oo qodobkii ku ogolaanaya xaqna iyo talaabadan aad qaaday in arjii ku xusnaado khasab weeyaan aan bixray in isfahmi weeyaan qareenka iyo garsooraha lifteedu marka qaar kood aan arimaha qoraalka ها وش فيها ما وش شرتها أريد هذا صراحة كحرنة نيو شخصية دا غير صورة هي كحرنة شخصية دا غير صورة هو نكون كرا قف هندو وحنا نكون كرا قف هن كيس تروك سنية وحنا لقيا وين أديك اللفتة دا ما قرينا هانتي قف كقرين كي هو يستجى اللفتي سقاب كان وصو قرينا هن قاب هبونين أو دا غير صورة قاب وحوف فهمه تاريخ بوحكو فهمه ويبال مرا ويجي أنا مريم oo qaab qoraalkiisa aan qaabkii maxkamadda wax lagu qoray baa hayna qaabkii dhaqaatiirta wax lagu qoray iyo qaabkii iskuulaadka wax lagu qoray qaabkaas wax u qoray arrin kalena way jirtaayo oo arrintaas way xasuusisay garsooraha marka aad doodo oo kale laga horjeedinayo doodu ay dhacayso magaraasa garsoorayaasha way kala baxaan garsoore fahmo fudud sidan qoraalkaba uu fahmayo iyo garsoore fahmidiisu aad u fog tahay أي كلين يكر صورة حساب على كر صورة هفهمه ده فضول لي وحكاية بعدين يهين القضية ده سنقول روح بدنا نشرح ده أقطع دار أنا أقطع دارين كر صورة هفهمه ده دروسان تي وحد وبعدين تي الدود ده كل على علي سو ماله مهم كده وأركته إنه مهم يعني قرينا هان إن كل على علي سو دول يستأك تعيط بعدين كر صورة يسق وحساب على بحس كده وحساب على قطبة دي مسألة ده بقول كأنه قاتي كل جلته كحساب على waxba kaaga baahnaa isaga waxa u baahan yahay inaad eeriyada kugu miimsan oo aad tilmaabto waliba isaga su'aalo ku weydiinayay inaad u diyaar garowdo hadho garsooraha noocaas isagu su'aalo soo celiyaaba isaga baa adu tolaadi su'aalo ku weydiinay waxa uu soo baaray galkaba uu qaatay marka inaad waliba su'aalo u diyaar garowdo ayaa muhiim ah marka way dhacdaa in qareenka iyo garsooruhu uu isfahmi waayaan laakiin waxa ku xidhan tahay inta badan weygu wuxuu ku xidhan yahay qareenka wax faasiin kara
سكي كحرنتا أن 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 قاب كرسور الله معامل عايو إنه قريم كي يقانا ميه حتى كرسورها أدلا أدور تاجن تي أنا ذا قونين أما وربحنا أتكهين كل والله جاي أبغى نات ترروك بدن أد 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 شيء ديسو أو كرسور إحنا يهيك كرسور يعني هذا الكبدان بوه بحنا يحسو درسي مركي إنه كرها والله جاي إن أتقانا ميه كرسورها ما كادور تاجن تقرن إن مركي اللي جود يشيله ضلافتك قاب كيف أقول أنا أحسن أو قرين كو سو بندق كريا دو ديز إن مهم توضع مركو سو جود بيني وح كو كو وح كريا بنرت عنا عد كيس سريع وعد كو كرو قاضو أو هول كوردن قبص ده أو داو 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 دجاج كجلا كرسورا يا ما بنا أنا ما منو ما نحبونا قاب يرو قاب لو فهمي كروي نوسو غارسيا كو ارينتا لباد لا دونايو انو دودا فيدكا ماركو سو غودبينايو او سميا واخا ويان انانو قرينكا كاسور جيدو ويرر دي دنتو بكو ما جيرتا قرينكا حد كدوني دنتو واخا كوجيرتا ان حقوقدان عاد وكيلكا كاتahay عاد عدايسو كرسورها كوسور فدين عاد عدايسو داني كون جيرتا ان قرينكا ويررت وانا دحدا ادو اسكا فديا اون ميد اورن اي ارجيغا انتو سيرادو واخا شيغا ارجيغا arciga aan aad qortay ay toos ku soo galay qareenku suugar sorry waxa baa ku kaadi da guraya marka horta inaannu soo weerarno weerar soo sameeynin waxa kamida marku doodo feeda jeedinayo inuu si yaro nuxur leh oo u taabto intii looga baahna inuu cadeeyo marku doodo feeda jeedinayo doodo feedisa waxa kaloo muhiim ah inuu ku xuso waxyaabo codsanayo haduu ka tago dib bay keenaysaa dooda faadi haddaad maanta dhan wado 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 waxaad codsanaysaa la garan waayo xaqada waxaad ka codsanaysaa waxaad wakiilkaagu matalaysaa kow in xayiraad hadii la saaray xayiraad laga qaado laba in wakiilkayga xaq darada ku soo dhacday xaq daradii laga jabiyo saddex in wakiilkayga xuquuqdu lahaa loo xukumo dadku waa codsan weeydo oo ilaa maanta isagaalada guurto wakiilkaagu isagaalada waxa lagu ma helo maxkamad wax ka codso maxkamad wax weeyaan dood loo bandhigo isla markaana wax laga codsado waxaasi ama aqbashaa ama diida marka dooda qareenka oo soo bandhigaya in qaabka uu in kriyaan sahal dad badan bay raahdaa marka lagu gudey jiray maxkamadda wulibana arinta dooda feedka qareenadu ay soo bandhigayaan dacwadahooda waxa laga xanaajiya qareenka kale ee lidiga kugu ah dadka ay iska soo horjeedaan ee dacwadooda ka dhaxayso u dooday taasi bal markaynu anshaxay eegayno qaabkeeba iyada loo suulin karaa inta badanna way dhacdaa inuu dhaqdo xataa maad seexanin anba arrimo qoys u galo oo aan meeshaba oolin ama dacwadaba aan khuseynin bal iyada lafteeda mal maxaynu ka oran karnaa taa waa arrin jirtaa oo dad baa u arka inay tekniik tahay oo farsamo ay tahay qareenka laga xanaajiyo laakiin intigiisa qareenka kuma jirto inaad qareenka kala taabataa kuma jirto arjigiisa waxbaad ka odhan kartaa laakiin arjigiisa ma odhan kartaa sidan foolxumada uu soo qoray waxa cidigiisa xitaa kuma jirto laakiin waxaa odhan kartaa sharciga ma waafaqsana isla markaana isagaaba qiraayeen xaqan aan leenahay waxyaabaha ka dhex aragta ee kuu danta ayaad ka ataagaysaa laakiin ma haboona inaad tiraahdo waa arrimo shaqsi aad gasho iyo qoyskiisa isaga aad gasho isaga shaqsiyadiisa aad weerarto isla markaana waxaan dan ku ahay waxa ku miisaamaysaa waxaan aad qareenka ku leedahay aad ku odhanaysaa adi faa'iido ma ku keenaysaa faa'iido ma keenaysaa inuu xanaaqay iyo inuu isagunbu itigiskiisa iska kharibayo because of markeeda horeynu soo sheegnay inuu qareenku ahaado qareen akhlaaqdiisu ay aad wanaagsan tahay oo aan weerarin qareenka kale een intii aad garsoorka ku jirtay aan badina sharciga een dhacdooyinkii adiga laftaadu aad maqashay ama aad la kulantay aad soran karto waxay u baahan tahay dhacdadaasi in waa mid soo yaalo taariikheeda oo bulshada xataa anfici karta bal maxaynu ka odhan karnaa so horta waxa weeyaan niyow hal dhacdo ayaan garanayaa
marka qofku qareeyay waxaan ku soo bandhignay meel meela kamida garsoorka marka qofku qareeyay inuu isticmaali karo aaladan maqal iyo muqaalka aaladan maqal iyo muqaalka een xisaabaad hadii la isku haysto hadii wax la isku haysto wax transparent wax haado waxa kiis kamida kiisaska aanu galnay baan ku soo bandhignay waxa saa qaabka noqdaan waxina waa waan ku guuleysan laakiin maxkamadeena waxa ka maqan aaladaas maqalkii muqaalka way ka maqan tahay Soomaaliya inta noo jirto burbura oo dalka noocaas waxaad mudayna inay ka horeeyso intaas maqal iyo muqaalka wax loo soo gudbinayo ama mise wax loo yaqaan xitaa shaybaadka cilmiyeysan wax loo yaqaan forensic loo yaqaan inay ka horeeya marka waxaan oran lahaa oo faa'iido u noqonaysa dadkana in lagu soo garsoorka laga dhigo arrimaha xasaasiga xukunku ma imika media la geliya iyadoo xukun lagu dhawaaqayo in procedure-ka dhammaan media la geliyo kiisaska waliba xasaasiga la doonayo bulshada in laga suuliyo xun iyo kiisaska guusha dalka kor u qaadaya in media la geliya aad bay ugu muhiim tahay marka taasoo kale waa muhiim laakiin tu kalaan arko bulshada in laga qabto ay u baahan iyaduna qareenka inta wakaaladda soo qaato imika soo qaato imika doodafeed soo geliya xataa garsooruhu uu hor imanaya ilaa wuxuu ilaalinaya xaqan uu looma dirin xuquuqdii qofkaas ayaa loo diray inuu ku yidha warmaad imika wakaaladda soo qaadan ha wargalka qaado waqti baan ku siiyey soo diris hay hor imanay xuquuqba halkaa ku lumaysa because of laanta garsoorka waa laanta xaqa ilaaliso iyo xuquuqdan qofka deeyada ilaalinaysa ina ku daawato maaha qareenka xataliftiisa haduu qaldan yahay marka taasina waa tu kale oo caqabad kale oo iyada lafteedana in laga qabto bulshada u baahan labada arrinba midna guul bay tilmaamaysaa midna waa guul darre mid walba sideeda in loo raaco weli maad aragtay adduunyada dhacdooyinka si maalinlaaba u dhacaan sahal qareenka laftiisii u doodayey iyo qofkii macmiilkiisa oo iyaga laftoodiisa sudhan oo dimax kamada iskula galay weli dhacdooyinkaasi ma la kulantay adiga laftaada maadaama ood ka mid tahay dadkii dadka u doodayo ood maalin walba joogto goobtii garsoorka arrintaas arrin bay ixasuusinaysa way arrinaa dacwadeeda aanu la wareegay markii dambe ayay ixasuusin qareenkii qolada u doodayey ma haboonaa inaaaabe ma haboonaamaha laakiin qareenkii qolada u doodayey ayaa shuqalada kalena institution buu ahaa ideede shuqareen buu wuxuu ugu qornaa garyaqaankoodiiba wey ma sheegin intii hore oo dhan mar alaala markay maxkamaddu ay gebagebo ku dhowdahay ayaa la ogaaday xataa kiiskii bartiba lagaga saaray qoladii oo ordiisa ayaa annaga dib noogu timatay dib baanu matalnay labadiibana markaa dacwadda labadiiba kansal buu ka noqdo uu ka baxay labadiiba kasuf garsoorihiiba iyadoon dacwaduba dhammaanin labadaba ka saaray midnaba uma doodi karo go-aan noocaasa buu ka soo saaray marka waxa jiraysa oo qareenka waxyaabihii ka mamnuuca waxaa ka mid ahaa in akhlaaqiyaadka qareenkana ay ku jiray inaad xuquuqda qofka aada u doodayso sirteeda aada ilaaliso dhinac kale u gudbin intaaba institutionka kale uu la taliya wuu gudbina waxbana umu doodayn markii ugu dambaysana si badheedhaa buu yidhi bade anu dhinacanana hal qareen baa hal garsoore hor taagan oo laba dhinac oo isdoodayna isagu labadaba wax qareen u ah qoladaas naafkooda ku toosaa qoladana qareen buu yahay laakiin qoladaasuu la taliyo ugu qoray toos marka dambena wuxuu yidhi kuwanumaya kuwanaaban ah aduu waxyaaba ay ka arkeen kadibna way noo yimaadeen dacwada sidii baan ku matalnay sidii baan ugu soo dhaaftay in qareenkaasoo kale la anshax mariyo oo la mariyo miyaanay ahayn wixii waajibaada ee sharcigu dhigay markii go-aan buu ka soo saaray garsooruhu inaanu labadaba matalin buu ka soo saaray go-aan laakiin dee in anshax u gudbiyo hay-adii anshaxa way habboon tahay maxaa yeelay kow qareen ahaan ma bannaana inaad heshiis ka gasho xuquuqda qofka aad ugu doodayso waxa kaloo ma bannaana inaad interest conflict interest waxa la yidhaha amaba danahaagu inay isjiidhaan ha hadday maslaxadaada ama danahaagu isjiidhayaan mid baad ka tegeysa iminka danta institutionka aan u matalo aan qareenka aanu ah ee aniga ay siiyo wakaalad haddii institution kale oo aniga aan la taliyo ahay uu ka hor yimaado labadaa maslaxadood marka waa inaan kan iska daayaa kaygaasi marka la dacweeyo isagan qareen u noqon doona labadaa maslaxadood marka waa inaan kala ilaaliya maslaxaddii baan markaa
ayaan la kala ilaalinay waxyaaba kale de muhiimke ka mamnuuca waxa xitaa kamid ah inaad hantida qofku leeyahay heshiis ka gasho waxa kamid oo kale inaad iibsato itigiskan qareenku waa baaxad ballaaray oo laakiin dadkeenu ma eega iskumaana dhaqmaan deetana waa nin kastaaba oo jaantaar rogan halkii ka soo gaadho bal hadeen dul istaagno qareenka laftiisa maxaa ka reeban waxyaabaha imika sheegay xabso waa kuwa ka reeban maya ko waxa ka inuu heshiiska galo inuu iibsado inuu yiraahdo inuu iibsado iyo inuu heshiiska galo iyo inuu fadhiyada ka maqnaado waxyaabaha ka reeban maya fadhiyada inuu ka maqnaado oo absent noqdo way ka reebantaa oo dee u jarjaro waxaad arkaysaa maxkamadeenna dacwad baa baaqanaysa muddo lix bilood ku dhow ayaa bil walba maalin baa laga mudeynaya lix bilood baa baaqanaysa qareenkiina halkan u joogaa dacwad kale ku jira ama uu iska fadhiyaa oo meelahan uu iska fadhiyaa ma gelayo waa dhacdaa fadhiyada oo laga maqnaadaa waxa ay khatar ku tahay cadaaladda in hore loo gaaro waana waxyaabaha ka reeban in qareenka uu sameeyo hadduu sameeyo inta lagu anshax mariyo maalin kasta dacwadaha laga yaabaa qareen ahaan aan matalnaa ta qareen baa nabaajiya hebel baa maqan ayaa nabaajisa waa waxyaabaha tallaabo u baahan in la qaado maxkamadda sare aad bay ugu mahadsan tahay had iyo jeer waxay samaysaa iyadu laba fadhi hadday mideyso u maqnaado mar saddexaad go'aan bay u dirtaa maxkamadaha kalena in raacaan baa muhiima laakiin hebel baa maqan in loo joogo ma lafteeda in badan dadku waxay isweydiiyaan qareenka laftiisu u doodaya inuu qareenkii kale la saaxiibo taasina ay ku noqoto wejigabax marka ugu dambeysa ee go'aanka ama qaraarka lasoo saaraya maxkamadda baliyiga laftooda bal arrimahaasi haddii dee ilaan in badan baad aragtay baliyiga lafteeda bal anshaxiya qareennimo miyaanay meel ka dhac kaga ahayn iyo qofkan mihnadii uu ku shaqaynayay ee ilaahay dirtii qofkan uu ku aaminay kolley xamse horta saaxiibtinimada dee waa saaxiibtinimo laba oo midi waa dantaasaa lagu saaxiibay aad jeegiso haddii danta aad jeegiso lagu saaxiibay waa ta qaladka ah laakiin haddii dadku saaxiib yihiin oo ama meelaha ku wada qayilaan ama meelaha iska wada shaah ka wada shaaheeyaan ama ay laba qareen oo saaxiibay yihiin oo sidaa kale dee dadku isku dhex jira isku dhex jira waa ta habboon laakiin waa inay u kala soconaataa shaqadoodii iyo qareennimadii haddii shaqadoodii qareennimadii kala soocan tahay waxa weeyaan arrinta muhiimka ee loo baahan yahay laakiin dacwadda haddii lagu shawro oo qareenkaasu qareenka kale waramayo uu leeyay dokumentiyada noocanan haya ayaa iga horkeen ha dhowtoole oo uu leeyay dooda noocanan ayaa iga horkeen walakana maragay ka keenay maragyadeeda saudi oo dee lagu talagalay in dhinac qudhaata labadii qareen markaa dhinac bay qareen u wada yihin dhinacna way ka tageen ogow hal dhinac bay kasoo wada jeesteen taas waa taan bannaanayn haddii la ogaadana weliba lagagala noqdo ruqsada tallaabooyinka ruqsadda lagala noqdo inay haatee waana laga yaabaa inay ka dhacdo maxkamadaha inkastoonan hortay inuu weli arag dad saa sameeyey laakiin dadkaa nagaga shakiya mararka qaar arrinta saaxiibtinimada ee wada socodka wada fadhiga dadkua nagaga shakiya waxaanu ka dhaadhicin kari weynaa war waxaanu iska halka iyagana halkan ma dhaafsiisana waa sheekada iyadanu shaah ma dhaafsiisana mararka qaar qareennada waa lagaga shakiya laakiin arrinta noocaas eed sheegaysay ee hore waa arrin very serious ayad dee meelaha ka dhacdana waa laga yaabaa inaan anugu aanan iminka ogeyn meelay ka dhacday laakiin way jiraysaa meela ka dhacday weli may dhacday in la anshax mariyo qareennada laftooda lagala noqdo ruqsadan ay ku shaqaynayaan inta badan tallaabada waxaa qaada maxkamadda iyo guddida anshaxmarinta waxaanay u badan tahay maxkamadda maxkamaddu waxay samaysaa ruqsad hal qofan ayaan maqlay anugu intaa aan imika xusuustaydu hal qof ay sheegaysaa inaan maqlay laakiin waxaa jirta daily maxkamaddu go'aanay soo saartaa ay ganaaxyo kaga shubayso qareenka ama habsankiisa ahaato ama dagaal uu ka dhex sameeyey meesha ha ahaato hoolka dhexdiisa amabase khiyaamo uu sameeyo lagu arkay ha ahaato go'aanay maxkamaddu soo saartaa oo qareenka ku anshax marinayso maalin kastana waa laga shubaa milyan laba milyan saddex milyan hadda wixii ay maxkamaddu ku ganaaxdo waa laga shubaa
لكن رخصت كلا نقصها ده انت بدن انا هلكا قرين بامبري مقلي هلكا قرين محكمة جوعان اي سو صارتي ايي كو تري وان لال رخصتي دين كستو اي تحي انستيتوشن كان كلا اي معمولا ان شقدا قبطو او اي هاوشا نو عسى لالدين حتى لايسن لا لا يا مرخصه لا لا ايدو قبطو ان وانا دعدا او دي وخي ما كل حد شقله قبانايو ولا خلاف اي منايا ان شحوما اي منايسا دي ماشي وا اسكو تيميت اسمنا اوغا marka waa inta barbaade noqonay si kale oo laga dhex saari karay barba garaax ay ku dhacayaan barba si yaa way dhacdaa in ka qareenahan kiisaska ugu adag ee qareenadu inta badan ay ka maagaan oo israadaan xataa bal kiiskaas kugu ma haboonayn inaad ka karnaqdo bil maxayihiin say bulshada leftido ay ogaato dambiyada ay galayaan إنا خطر كتير حتى شخص يجا أودودي يسدو كلا لامع كرسور كسمال لامب. كيسس كوا هذا كي قرينا ذيك ما كم يعني هو تروح كيس كي كريدت كاعج يسمع ده حيلة كاس بعضك. كيس كستا واد قبل قبل كرتا قرين لكن كيس كسمع ده ذي كريدت كاعج ودي ما يا كيس كسيو يا لورن كوا كيس عضك. كيس كسوح النقطة. كيسس كان وحيابها ممنوعة. إن لا سمعيو في الشريعة الإسلام. كم ممنوعة. دل أحان يدولة أحان ممنوعة قوس بعضك وحاقف كي سمايا وحي نغاني سايقنا دا دقو قدوتو ودقو قدوتو هدي شبحة كاقة شرطو أو شاكي كاقة شرو مو قلين تاينا دقو قدوتو أما وحيا بحان كيساس كان يمكن نغو صوباتي فرشا خون لأ يمكن نغو صوباتي يمكن تشيلشي نكو تشيرا يد مقاشينا داد كيس كنشين سيقا كفسي خمرضي حيابا نعاسة قادت خربت واركيني وعادي حيث لك هو ده شرعي بسيرة يعني حقوق ده لغو ده ده لكن هو كيساس كعادة جدا كم معجاني وحسك ويديان مالك ده ما حبك قلعاني لكن هو كيساس كعاسي أي ممنوعة هاي شرعي عادونا ممنوع دي دولدونا ممنوع دي إيه مالك هربا عن برناني إنه ده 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 هبل ويس حسين هبل أما مو سمعينين عاد قط دوتي سوق السمية يو حد دانو لدبا وضو أرنتي بال لدبا وضو كيساس كاسوي ما كيساس كفير سيريس كا إيه أنا حبونين إن عاد قط دوت إيه قدام بين من كاجم هاد علينا إن قرية كان سهل قنتي هي قبل قبل دي برنامج كان ميسام إن تاجنا هاي بالمحاد كلها تلين لهي دائما نكسرش كيني ويف ربضان مهنة ضيا قرين ماذا أنشح وناكسن هي سدوك لا أنشحون بالقرين كحن لفتي سب المحات كلها تلين لها إنه كون تو بوكل كو وعم كلها تلين قرين كحن الله بكم مرة جيني الحنة لكن قرين هذا إن أي كي رخص تو وعم كلها تلين له إنه سصار يسود يبسك صارس أو وحبا دان صو آخريو ومسك أحد يسا أرمى شرع جا إنتو ضحك على صوب اللاريو isla markaana uu inuu la tashado qareenada waaweyn uu aad u la tashado halka qareenada waaweyn inay yiraahdaan qareenada yar suxulba nagu hayaan qareenada waaweyna inay ku yar yiraahdaan waa suurtagal waana dhacdaa oo way ka cawdaan baynta badan aan inuu la tashado laakiin inta ogol dadku ma wada xumee inta ogol inuu la tashado wax weydiyo daba galo inuu soo diyaarsado doodis inaan iska soo gabgableyn oo meesha soo gelin inuu isagoo diyaartan meesha soo galo waan ogeyn saga top noqonaa inkaas aan admaatsan tahay griyaqaan daawadayaal intaas ay waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka miisaan oo maanta marti ugu ahaa griyaqaan sahal axmed didar oo ka mid ah qareenada somaliland sidoo kalena ah xubin firfircoon oo ka tirsan komishanka xuquuqda insaanka qaranka ee gobolka saaxil griyaqaan sahal oo kaga mahadcelineyna داود يالين تانو برنامج كان مد لامدا كل مد دانو أنا جي أجري يقان كا يسدو كلا فرصة مضى يقلق يبقى تاي سيد فرح برو عليه وحنا كده فيها سدا أيوه نبت كليه